mujaahidiinta ee Zeenab waxay in badan dagaalo dhaadheer iyo halgan fara badan u soo maraysay markii ay dhidibada ugu taaglayeen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoona ku guuleystay markii lana dhidibada u taagay Soomaaliland qayb ka mid ah mujaahidiinta Zeenab oo maanta kulan warbaahineed ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxay hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyagoona sheegay inay ku kalsoon yihiin hawlihiisa shaqo sidoo kale waxay sheegeen in Soomaaliland gaarsiin karo horumar la taaban karo mujaahidiintan oo fariintaasi diraayeen waxay yiraahdeen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka la saaray uu u fududeeyo dhammaan dadka Soomaaliland waan hambalyeynaa u diraya mujaahidka weyn ee ku soo baxay doorashadii kalgacalka iyo mudnaanta iyo sharaftaba lahayd iyo xisbiyadii qaranka ee la tartamayay iyada oo halkan ay wada fadhiyeen mujaahidiin fara badan oo muddo dheer aynu kala maqnayn oo moodaysan mujaahidiinteenaana cidiba ka maqnayn intii dhulka jiiftay mooyaane mujaahid iyo ciidamada qaranka Soomaaliland intaba hambalyaan u diray iyo Soomaaliland weynta ballaaran ee shicib ee dal iyo dabad iyo gudaba joogta oo kale waxaanu hambalyeeyay uga diraynaa xisbiyadii ay la tartameen ee hambalyeeyay iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland sida fiican u codeeyay dhammaantood ayaanu hambalyeeyay uga diraynaa sidoo kale waxaanu hambalyeeyay uga diraynaa dhammaan mujaahidiinta inta laga maqan ee aan joogin ayaanu hambalyeeyay uga diraynaa oo aanu leenahay hambalyo hambalyo sida wanaagsan ay noogu dhacday doorashadii iyo sida ay u codeeyeen shacabka Soomaaliland waxaan doonayaa dhammaan hakeena ka hambalyeeyo dhammaan qaranka Soomaaliland doorashadii fiicnayd ee sida mugayay miisaankeele ay dadweynaha jabhada Soomaaliland ugu dareereen iyo guushii ka soo wiyatay waxaa kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha jabhada Soomaaliland loo doortay mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saydici labada kale musharaxna waxaan leeyahay natiijada aqbaleen aad iyo aad bay ugu mahadsan abaalkaa shicibkuna waa u haya shicibka walaala ahayd madaxdooda doorteena waan hambalyeynayaa mujaahidiinta waa hambalyeynayaa shacabweena waa hambalyeynayaa ummadoo dhan islaamka waa hambalyeynayaa ashankii maalintii dhulka laynaga wareegaa inoogu dambaysay alxamdulilah maanta waxaan ku faraxsanahoon dareemaya wixii inaga tegay inay inoo soo noqdeen waxaanaynu maanta hambalyeynaynaa dhammaan xusbiyadii tartamay mid mucaarid ahaa iyo mid muxaafid ahaaba mid wal iyo shacabiga Soomaaliland sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee codkooda u dhiibteen iyo sidii quruxda badnayd ee ay doorashadii noogu dhacday inta naafada ah gacmaha kuwa ka mid ah waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saydici waxaan kaloo hambalyo u dirayaa axsaabtii iyo guddoomiyaashii xisbiyadii la tartamayey sidii ay u ogolaadeen natiijadii doorashada madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaynaa madaxdii asxaabta qaranka ee u hoggaansatay natiijadii sida xorta ee xalaasha u dhacday waxaanu leenahay madaxweynaha la doortay ilaahay xilka ha kuu fududeeyo ilaahay annagana ha naga yeelo kuwii ku iskaa garab taaga ee kula shaqeeya ee kuwiin xilkooda ayana u guntada halka waxaan ka hambalyeynayaa mujaahidiintan iyo mushaahidka laynoo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa in ilaahay xilka loo dhiibay uu ku asturo ilaahay inuu xilka loo dhiibay ku asturo waxaan kale oo halka ka hambalyeynayaa asxaabtii maaragtay ogolaatay natiijada xalaas iyo xorta ah ee ka soo baxday golihii doorashada ila guusha wanaagsan uu gaaray Muuse oo guulan wada gaadhay haddaa nahay mujaahidiinta eesana oo dhan oo mid noo soo hoyatay waa mid noo soo hoyatay waxaanan aada u hambalyeynayaa sidii wanaagsanay dadka Soomaaliland dhammaantood ay dad madaxdooda sharafta leh u doorteen iyo xisbiyadii taageere markii guusha laga helay si wanaagsan u hambalyeeyay waxaa kaloo hambalyeynayaa dhammaan jabhada Soomaaliland dadka ku nool ayaa leeyahay maanta waa guul inoo soo hoyatay halkaasaanu ka sii wadaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saydici ayaan hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa xisbiyadii kale ee tartamay iyo guddoomiyeyaashoodii sidii wanaagsanayd ay u aqbaleen
أي أو أقبلين نتيجة دي أيان أيقنا همبليين يا أدي أدبنا همبليين وحنا يا همبلي همبلي همبليو إلهي نونا جاو يدين كرسي إلهي يدين سيادي هل كم وحنا همبليين يا جمهورية الصومال لان إيه ماذا حدث صد في عن ودورتي وحنا هل كم همبليين يا مشاهدين تي إس إن إم أو ما أنت هل كم إسكوكو تمي أو إسكوم ميدا أو وذا همبليين إذا ماذا حوينها إيوه أصحاب تأيوه يا قرن كجمهورية الصومال لان يا إذا ماذا قرن كبا وحرير كوسار وركيستار تي في هرقيساء.